wasiirka caafimaadka ee dawladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafurtay warshad soo saari doonta oksijiinta oo muddo dheer dhismaheeda halkaasii uu ka socday. Wasiiradda waxaa daafurka xaruntan ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo hay-adaha dhanka caafimaadka taageera wasaaradda caafimaadka ee dawladda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Galmudug Dr. Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac ayaa sheegay in muhiimad ay u leedahay bulshada Galmudug xaruntani. Maantay oo aan helnay oxygen medical oxygen plant, waxaan rajaynayaa in dadka u baahan inay ka faa'iidaystaan medical oxygen-ka u baahan inay maanta ka faa'iidaysan doonaan warshadan. Annaguna waxaan xaqiijinaynaa in bukaanada kala duwan cudurkaas baahida u qaba oxygen-ka inaan gaarsiino ayna helaan adeeg tayo leh iyo maaragtay adeeg hufan oo tayo leh waqtigiisa lagu helo. Fuusiye Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka ee dawladda Soomaaliya, ayaa sheegtay in ay dadaal ku bixin doonto sidii dad Soomaaliyeed ay uga shaqayn lahaayeen xaruntan oksijiinta lagu samayn doono. Maanta warshadii ugu horreysay waa timid Dhuusamareeb, waa timid. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo sidaan ku heli lahayn gaalkacyo iyo meeshii kaloo aan u heli karnaba keliya ma ahe, hal iyo laba ma ahe, ka badan haddaan heli karno. Waa u mahad celinaya World Bank oo runtii deeqdan bixisay, nagala shaqaysay, sidoo kale IOM hagaajinteedii wixii logisticada oo suurta gelisay, iyadoo kaalmeysanaysa wasaaradda caafimaadka madaxdeeda inay maanta suurta gasho. Alxamdulilah, waxa noo dhiman waa inaan tababarna aan helna dad Soomaali ah tababaran oo ka shaqeeya, aanan u baahanin in mar walba dibadda la aado oo qof laga keeno. Dhallinyara siday u soo barteen dhakhaatiir iyo kalkaaliye caafimaad iyo xilalka kala duwan ee caafimaad, in ay jiraan dad soo bartay medical technology oo Soomaali ah oo waddanka gudihiisa laga heli karo, inaan ku dadaalno ayaan ballan qaadaynaa aniga iyo wasiirka iyo cid allaale ciddii naga kaalmayn karta. Marka waa wada mahadsantihiin, maanta sharafay noo tahay in at least hashi ugu horreysay si la daahfurayo maanta ay Dhuusamareeb taal. Cabdiqani Boos, SBC. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.